annaga waxaan rabnaa inaan guud ahaan cambaarayno ciidanka meeshaas la geeyey na aan u muujinno dadka soomaaliyeed iyo dadka deegaanka inaan annaga siyaasi ahaan arrinkaas aan nala kala tashan raallina aanan ka ahayn ciidankaas meeshaas uma tegin qaraabe salaan uma tegin doorasho inuu hagaajiyo uma tegin shabaab inuu la dagaalamo balse wuxuu u tegiyey in sidaad la socotaaba xilliga hadda lagu jiro waa xilli doorasho shaqada dalka taallo oo dhanna waa shaqo doorasho kuraas fara badan inay meesha taallowaad og tihiin ayagoo ka faa'idaysanaya isqabqabsiga iyo isfahamwaaga ka jira reer hiraan khaasatan reer beledweyne iyo reermacnaaha maamulka hir shabeelle ee madaxweyne cali gudlaawe uu horjoogaha u yahay ama uu madaxda ka yahay ayay ciidankaas meeshaas geeyeen ujeeddadun waxay tahay in kuraasta meesha taallo lagu soo boobo ee in ammaan iyo xalsillooni lagu soo dabaalo deegaankaas ma ahan koow waxaan uga degaynaa dadka ciidanka meeshaas geeyey in ay ka joogaan falalka qorshaha hoynka qariban inaysan meeshaas uga hirgelien waa inay ogaadaan go'aamada qaldan ay qaadanayaen waa in ay ka joogaan meeshaasna inaysan uga darin hadda abaaro ayaa ka jirta daruufo adag ayuunu dadka ku nool yahay meeshii la rabay dadka in gargaar loo fidiyo oo wanaagooda laga shaqeeyo haddii khilaaf jirana in laysku soo dhaweeyo ay ahayday oo baggooda burcad laysku mariyo oo ii sheegeen maxaanku dhahaa wadahadal la dhex dhigo in arrinkaas ciidan loo isticmaalo arrin la aqbali kara ma ahan cadow beledweyne gudihiisa joogaana ma jira cadowga beledweyne bannaankiis ayuu jira waana shabaab tan kale waxaa la rabaa sidaad la socotaan annagaa waa jeclaynay maamulku inuu midoobo madaxweyne cali guudlaawan meesha uu tago laakiin waxaan rabnay talo dadka deegaankaa ama tala xawaadle go'aan xawaadle rabitaan xawaadle meesha inuu ku tago ioisfaham guud ahaan hir shabeelle dhexmara iyo maamulka hir shabeelle iyo hiiraan inay dhexmarto saasaan jeclaynay ma dhicin maantay soo gaartay waana ka xunahay in mar hore isfahm la gaari waayey maantay waa nasiib daro in lagu fikiro oow wixii mudo wadahadal lagu keeni waayey in xoog lagu fuliye ama xoog lagu meelmarsiiyo arinkaas arrin la aqbali kara maahan madaxweyne cali guudlawan waxaan leenahay yaan ayadoo lagu marmarsiinao meeshaasaa lagu geynayaa xaaladda muddaad ka dhowrsanaysay ama ka xeeladaysanaysay in gacalka hadal iyo xoog milatery meeshaas lagu lagu maquuniyo oo aad ku tagto taladaadii hore ku sii joog nabadoonnimadaadi hore ku sii joog dirqi meeshaasa ku aadan cid kugu geyn kartaana ma jirto tan kaleetana waxay tahay meesha waxaad tagay nin la yidhaahdo biixi oo xoog gada ku haysta kana gooyey jubbooyinka intooda kaleto ama jubbalan inteeda kaleto oo micnaheedu tahay qabiilka farmaajo ayaa degan iyo biixi gado waana diideen inay kismaaye laga xakum sida gado ay u maamulaann rabaan inay beladweyne u maamulan taasna waxaa rabnaa inaan u sheegno in aadan xawaalow qaadanina in aadan u ogolaanina biixi inuu ka taliyo sida gadobaladwnatalyinada marnaba ogolaanina caliguudlaawe iyo hir shabeelle inteeda kale wax badana idaka dhexeey waxaana la yidhi reer hebel isa ken dila hebel ayay kana daran maanta meeshaas ayay joogtaa dadka oon doqonta ahoo laleeyahay reer hebel wax idin diidan madaxweyn waba idin ogolyahay ninka waxidin diidan oo statskiina ama sharaftiina hoosu dhigay oo shalay madaxweyne mesha ka madaxweynihii meel kala geeyey oo haddii madaxweynuhu meesha kala aadayn caasimadda la keene aheed caasimadii diidan oo structuka dalkoo dhan meel aaddadkiinna ama dadka reer hiiraan ama xawaadle meel lagu sheego aysan jirin horta waa farmaajo dagaalka wuud kala dhexe waa farmaajo cali guudlaawo ma ahan reer hiiraan ma ahan reer shabeelada dhexe ma ahan sida dalko uqasaya, ayyuna, uqasaya, uu dalkoo dhan u qasaaya ayuuna u qasaya wuxuuna rabaa dadkan oo dhan deegaanka inuu isku wada horkeeno oo qayb iyo uknadanasidamuuqatarajooyinki uu ka qabay doorashooyinka guuda hoos uga dhacday meel uu ka qaso ayuu rabaa inuu ka helo meeshiina wuuu rabaa bilaw inuga dhiga beledweyne annaga waa cabbaaraynaynaa waxaan leenahay askartaas meesha ha laga soo celiyo dadka beledweyne marnaba ma ogolaanayaan sida anaga aan aaminsanahay waxaysan raali kaayn in lagu salduleeyo oo lagu qasbo taarihna umalaayn weligoodna sooma yeelin adana ma yeeli doonaan wax taagan oo hirhabeleygdheenabadgu hamanrabadagu damanarnabadlagu dhamankara anagana diyaarnaay dadka dgann diyayaiuua diyaaru yaay ayadooale caliya meesha lage a oogalau geynaytaasna yaanan laysku soo hadal qaadin waxaan rabnaa doorashada meeshaas doorashaa ka jirta dadka deegaanku ma diidana dowladda dhexe ma diidana hirshabeelle haddii sharaftooda iyo miisaankooda loogu ogolaanayo ma diidana waxaan jecel lahay marka arrinka ciidankaas in laga soo celiyo meeshaas haddii kale oo laga soo celi waayo lagu adkaysto cawaaqibkii ka yimaada dadka geeyey ama codsaday in la geeya mas-uulka waan mahaasantiin